Gudoomiyaha Xisbiga Kulmiye ee Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya ayaa si ballaaran waxa loogu soo dhaweeyay degmooyinka Wajaale iyo Gibilay oo ka tirsan gobolkaasi Gibilay. Warkan waxa faahfaahintiisa magaalada Gibilay nooga soo diray wariyahayaga Gurad Cali Ibraahin Ilka Case. Gudoomiyaha Xisbiga Kulmiye Muuse Biixil Cabdi iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo ka soo guryo noqday dalka Itoobiya ayaa maanta si dirin loogu soo dhaweeyay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya togo jaale, iyadoo ay wafdigaasi weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo soo gelbiyay dhinaca Soomaaliland iyadoo ay wasiiro iyo maamulka gobolka Gibilay iyo maamulada degmooyinka Wajaale iyo Gibilay iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Wajaale iyo Gibilay ay sareero tumeen jidadka laamiyada dhexmara magaalooyinkaasi. Soo dhaweynta waftigan uu hogaaminaya Gudoomiyaha Xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixil Cabdi, isla markaasina dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale kala hadlay fagaaraha khayrada magaaladaas sadiga barbara oo dad badan ka qeyniyeen madaxweynuhu isagoo oo dastuurku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna wagaas iyo golayaasha wuxuu door badan isagoo talo wadaaga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiisiyo oo arumays xeedoo qabyaha qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aan wax heshiiska la galayno qodobadii oo aanu warisa musaxeexin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole wuxuu yidhi ka taliya raayigaasa la ilayimo nimankaas waxaan halkaaaanu ka kareysano waxaan ugu jooga qodobadaasaan doonayaa inaan la galee labadii golee qaranka ee sharci dejinta oo igala taliya wixii xumanka saara wixii saxday muraaha hore looma arag madaxweynaha awooddii soo gudbiya saas oo kale labadii gole waxay ku ansixiyeen iyadoo boqolyo iska saara laba boqol iyo afar iyo afartan waxaa nasiib darahaan hore wali loo arag gudoomiye baarlamaan oo baarlamaankii soo gudoominayo markay codka isu raacaan majoortooda ka baxa caalamka waa kow sidoo kale iyaguna waxaa isla fagaarahaasi kala hadlay dadweynaha degmada togo jaale xubnihii ka socday ismaamulka dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya aad gudoomiyihiina aad u soo dhaweyseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee ciddiga leh ee ixtiraamka leh waa mid aan idinku mahadinayo waa mid annaguna aan soo dhaweyntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay dumartanaa waa soo gabgaday gudoomiye Muuse Biixil oo xaqiiqatan ah shaqsi aad iyo aad ay uga go-an tahay Soomaaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare u gaadhsa oo dalkeenna ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhaweynaynaa dalkeenna hooyo gaar ahaan degmada togo jaale ee canmaayarka ka ahay waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa waqtiga ka socda maamul goboleed ismaamulka soomaalida ee Itoobiya oo aan lahay walaal waxaa timaadaan dalkiinnii labaad ha dareemina inaan qariib tihiin ku soo dhawaada hadalka maanta waan soo gaabinayaa ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado waqtigeenna waxaan lahay saxma furan ku soo dhawaada waxaan diga mahadaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada togo Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhaweyseen ee aad u soo dhaweyseen gudoomiyaha Xisbiga aad iyo aad baad u mahadsantihiin anigoo ku hadlayaa magaca Xisbiga gobolka Gibilay waxaa halkan maanta soo dhaweynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummadani ummad ku jecel gudoomiye ummad ku jecel baad arkaysaa gudoomiye ee Wajaale waad aragtaa reerkadna waad aragtaa waxaanu kuleenahay gudoomiye adiga ee waqtigaad la soo dhawow marka koobaad qalbi fura ku soo dhawow dartaamu xamarta gudabaada xidnaa waa dalagii tabacate intaasi kadib xubnaha waftigan uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixil Cabdi waxay u soo kici timeen dhinaca iyo magaalada Gibilay xarunta gobolka Gibilay iyadoo magaaladaasina si dirin loogu soo dhaweeyey oona u kala hadlin dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gibilay oo qaasha salaadiinta madax dhaqmeedka haweenka dhallinyarada ku sugan magaalada Gibilay sidoo kale waxayuna fagaaraha khayrada magaalada Gibilay kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi bara saabka gobolka Gibilay Xamse Maxamed Cabdi mayorka magaalada Gibilay mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi
maanta waxaan xasuustay beri laba kun iyo koob iyo tobankii aan xajka tegay maka xarabka aan ku sigtay gabagabadiina gudoomiyaha iyo xubnaha waftigiisu waxay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gibilay Hotel Boq ee magaalada Gibilay iyo Hotel Dalxiis ee magaalada Arabsiyo kaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii taageerada xisbiga Kulmiye dardar xoogan loogu gelin lahaa guuleeda Cali Ibrahim Ilkacase warbaahinta caalamiga SBC magaalada Gibilay xarunta gobolka Gibilay.